السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كونتوا عنا ونكسن دوا ديال الملك سوجوكتان مركز كسر وادا دا ميديا شانل ما أنت وح حيد الله الملك سوجوكتان أنت هبين وجوكت هبين ونكسن مالن مالن تهبين صبح يحل إيدين جوكت وحيد الله هي مالن يحل ونكسن أنا هذا مالن جمعة نوتة قلب جمعة وايه وح قرب كيمديك فدي مرتي وقالي يا صاحب عن مدو بدن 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 أصحاب أهين أقويهن فلانقية أرمها بلشدة كحلير أرمها بلشدة علماء الدين كصومالية كترسن شغل كلي وعبد الله شريف داود أو شيخ عبد الله له عبد الشيخ عبد الله سودو أنا والشيخ وهم كتجعلها معلم معلم سودو معلم عبد الله شريف داود وأقونيهن علماء الدين معلم شغل كلي أو حكست بأدو يقانا وحنا ما أنت كورا السنة نضوض يا الملك سودو كتان وحبرشاد حريها قحطية جارهان waxbarashada isku dhafta isku dhafka ah khaasatan waxbarashada diiniga ah oo ognahay inay san jirin dawlad gacanta ku haysa hay'ad iyo cid si gaar ah isugu xilsaarto oo waalidiintana ku tiirsan yihiin ee aan dhahay macaahidana ku tiirsan yihiin culimada oo diinka oo si mutadawacnima caruurta u barta iyo waxyaabaha yar ee saabuunta ay waalidiintu bixiyaan iyadoo ognahay xiriirka qaxootiga dhanka nolosha inay tahay mid aad u hooseysa dadkuna aysan aad ugu bararugsanayn wax isku tashiga ay ku tiirsan yihiin inta badan adeegyada hay'adu ay bixiyaan boqolkiiba in ka badan konton adeegyada hay'adu bixinayaan gaar ahaan dhanka gargaarka oo hoos u dhacay hadaba waa sida waxbarashada diiniga ee xariiqa qaxootiga gaar ahaan xirada ifo abdullahi soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim aadiyada ayaa u mahadsantahay saaxiibkii qaaliga ah adan mudan wariyeena caanka ah mudane maxamed beirut oo runtii waxaan kaaga mahadcelinayaa shaqadaadii wacan oo arimaha bulshada iyo la socodka gaar ahaan bulshooyinka qaxootiga ku nool oo dhab area iyo sida adiga xaqiiqda jirta iyo waxyaabaha xaaladooda taa aad u soo gutabayso bal marka hore macadkaada noo sheeg isbarbal macadkaad masuulka ka tahay magacaygu sida uu idin sheegay wariyeena waa Cabdullaahi Shariif Daud macadkaygan waxa la yiraahdaa Qudwa Qudwa markaas ka qudwa ma sha Allah waxa weeyaan qayb wuxuu leeyahay iskoolana uu leeyahay laakiin muddo hadda 10 sano ah muddo 10 sano ayuu shaqeynayay 9 sano wuxuu ahaa diini muddo hadda sanad ayaa waxaan ku dalay qayb oo iskool wax isku dhaaf oo waxa integrated kula yaqaanaa ayaan ka dhigay aadiyad bal si guud waxaan ugu sharaxdaa waanu maaneena macadkaada iyo waxyaabaha ku dhaliyina hadda iskool u badashay oo markii hore ay ahayd macad diini oo lagu barto diinta islaamka iyo maayada kala duwan ee diinta la xiriira si guud hadda nagu waranto waxbarashada xiriyaha khaasatan dhanka diiniga aad iyo aad ayaa u mahadsantahay waa su'aal muhiim ah runtii qaxootiga waxaad moodaa inta badan dadka falanqeeya waxay dhahaan waa xabsi oo dusha ka banaan aad iyo aad sababta sidaa loo dhahay waxay tahay ma haystaan xurriyad ay meeshii rabaan ay waxbarasho u aadaan ma haystaan xurriyad ay maartay business ama ganacsi ay ku sameeyaan oo meelo kale ay ku aadaan taas ayagana waxay kala mid yihiin bulshooyinka kale ama umadaha kale ay kala mid yihiin baahida waxbarasho iyo muxuu ahaa baahida diini mid maadi kulli waxay kala mid yihiin dadka kale oo dawladaha ama shucubta kale jirto ay kala mid yihiin ma jirto oo maartay wax dhahayo oo qaxootiga waxbarasho oo maartay oo malahan qaxootiga inuu meelahaas ganacsi helo maahan ma jirto marka asbaabti iyo waxyaabaha haysto madax badan ka hadashay siyaasiin baa ka hadashay oo dad badan baa ka hadlay marka taa had inaan ku dheeraado marba laakiin waxaan rabaa xagga waxbarashada runtii dadku waa dad soo qaxay laba wajiga ay ku imaadeen labada waji waxay tahay qaarna duruuf iyo dhaqaale la'aan ayaa keentay intaas yar oo hay'adahaas oo samafalka sameynayaana waxay moodeen naxariis qaarna waxa weeyaan amaan darada iyo fawdada waddanka ka jirta ayaa ka soo qaxeen intaas ay isugu jiraan dadkii xoolo ma haystaan beerihii abaarihii ayaa dheeraaday waa iska soo carreen caruurtii la imaadeen waxaa isugu imaaday meesha marka waxaa jirta ugu badan bulshada meesha soo gaartay haween iyo caruur ah u badan rag intooda badan waa kuwa maartay dagaalada ku dhamaaday caruurtooda ogoona meesha la keenay iyo kuwa maartay intii caruurta meesha keeneen ayaga hamaali meelaha u doonteen iyo maxaa ahaa kuwa la soo wan wan wa taa waa nolosha guud bal waxbarashada uu maan waxbarashada marka u soo noqono
waxbarashada qaxootiga runtii waxaan ku tilmaami karnaa markii loo fiiriyo wadanka intiisa kaleeto aad bay u liidataa sababtuna waxay tahay ma helayaan macallimiin tayo leh ma helayaan oo qarash oo maarta ay wax ku bartaan sidoo kaleeto waxaysan helaynin macallinka caruurta wax u dhigaayo wax ay maarata ay siiyaan mushaarkiya bixin karin macallinkaasta markaad la sheekaysato ama madaarista aad fiiriso aniga hadda ka madarasadeyda ahaan markaan fiiriyo caruurta lacagta laga qaado inta laga qaadin waa siman yihiin haddaysan badnayn kuwa oo wax laga qaadin lacaglaanta ku dhigto maxaa yeelay agoon waaye oo canugan aabihiisii waa lasoo dilay ama si kale u dhintay oo haweenay waxa ku imaanayso oo 7 caruur ee 8 caruur wadato waxay ku leedahay waxba uma hay waxaan hay-adda kasoo qaadmay hadday meelaha iita taagnaanayaan moogi haddii kale ta aniga hadda sidaad yeelaysiin iyeela adigu marka waxa weeyaan damiirkaadii iyo dadnimadaadii in caruurtaas wax barto ilaa bari mustaqbalkii waxa weeyaan kuwii lagu xisaabtami lahaa waay marka horta maraakiisha dhibkaasa haysto macallimiintii culeysadaas fara badana haysto oo runtii xagga diiniga markaan u hadlayno marka sababta marka waxay tahay meeshii dadkii meel ay ka shaqaystaan ma laha oo meel lacag ka soo gasho ma jirto meel ay shaqo ka samaynayaan ma ahan caruurtiina meesha ay ku xaraysan yihiin haddaysan helin markay caruurtaas waxbarasho iyo tacliin helinna waxay khatar u yihiin inay maaratay hadhowdii maaratay akhlaaqiyaadkoodii baaba'do oo ay maaratay mustaqbalkooda mugdi galo oo dadka ummadda haliika oo qariba inay ka mid noqdaan aadiyad markasta oo waxaa la sheegaa dhaqaalaha qaxootigu hoos u dhaco in waxbarashadiina hoos u dhacdo tayadii ardayda natiijadooda hoos u dhacdo maadi iyo diiniba ardaydii xitaa kusoo biiraysa goobaha wax laga barto ee aad u yaraato taas maxaa sababay kulantay taas waxaa sabab u ah kulama macalinka ama macalimiinta ay waayaan mushaaraad ku filan oo nii jabaan waxay doon raasanayaan meelaha kale ay ka raasanayaan meeloo mushaar ay ka heli karaan marka waxay noqonaysaa caruurtii in macalimiin aan tayadooda sidaas u fiicnayn oo ay maaratay ay kusoo haraan bal tusaale ahaan magaalooyinka kale ee dariska la qaxootiga oo ay dhadhaab ka mid tahay oo ay gaaris ka mid tahay waxaa laga yaabaa cunugii in laga qaado meelaha u dhiganhayo u bixiyo lacag maaragtay $25 ilaa $30 si u kala badan yihin meelaha qaar waxaa jira $50 laga qaata caruurta idinka maxaad ka qaadan adaatiin qaxootiga macaahidda qaxootiga ku yaal macaahidda qaxootiga waxaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo deegaanada ama magaalooyinkana la daraska markii loo fiiriyo qaxootiga waxaa la dhihi karaa waxay wax ku baraan waa fii sabiilillaahi lianna qofkii ama meeshii ugu badan ayaa maaragtay $10 ah $10 laga qaadaa caruurta meeshii ugu badan waa meelaha qaar $5 laga qaadaa $2 laga qaadaa meelo waxaa jira sidaas marka waxaad ogaataa marka meel allaale meeshii lacagteeda badan tahay tayadeedii ay fiican tahay lianna macalimiin oo hogeer habaysan buu samaynayaa marka anaga hadda waxaan ku dadaalnaa in bal macalimiin iyo dad tayo leh aan soo saarno laakiin dadkii aan soo saari lahayn wixii macalimiintan lagu qancin lahaa ma bixin karaan waan gartay haddaanu imaano si gaara markiskan adigaad mas-uul ka tahay asaad ka tahay khudwa meeqaar daa dhigata hadda tirada hadda dhigata waa 370 marka 370-ka waa iskuulka iyo maadigiiway dhigtaanwaangartay waxaad ii sheegtay intaanan waraysiga bilaabin inay jiraan caruur badan oo agoonahoo markiskaada ka tirsan kuwaasi bal tiradooda noona sheeg qaabkeese lagu caawin karaa bay kula tahay adig idinkase maxaad u qabateen wallaahi arrinta ayada ee anaga maadaama mas-uulka meeshaan ahay aniga waxaan amar ku bixiyey macalimiintan aan ka codsaday maadaama meesha macalimiin badana ka shaqeyso waxaan ka codsaday maadaama dadkan ay yihiin dad walaalaheena ah muslimiina oo dhaqaale haysanin oo darsan eh inaysan lacag la-aan waxbarasho la-aan u noqonin marka gaar ahaan waxaan diiradda saaray agoonta ilaa hadda wax agoon ah oo noo imaaday oo anaga hadda dhaqaale ahaan u celinay ma jirtowaan qaada hadda 59 aan hayna hadda 59 cunugaan ahay agoona ii diiwaan gashan oo markaska dhigatolaga qaadin anta masaakiin ohoo maaratay oo agoona ahayn oo agoontan waxba dhaamin xisaab ma laha taas laakiin kuwa hadda agoonta waa 59 cunug ayaa hadda gacanta ku haya 59 kaa cunug nolosha reerkooda iyo qoyskooda ka warqabtaa macalimaad meesha ka tamaamulaata maxaad ku qiyaasilaya laftoo noloshooda sidee runtii waxaa weeyaan marka hadda aan waan ka sheekeyna aan dhaho
وحويان خواجهر وحي أبو ريسا مارتي مرجو يو أنا حسوس بتجلس حسوس بيك وجلني سامر هاي لي إن قفك عداد وحنا أقابن كرين إن هذا نبكي سكش شكي سواجر ولا كم شك وحنا وش كين إن عدد بدن سوماليو حسنين هو حلقة يابا خير كجعلنا نداون هيانو استهان مركز كان عرورة كونتون يسقالك عنق أقانتا وحبل لقى قادنا يديان هيان وليس لأنك معلمين تو مشاركنا أوجرو إنه يحلق يا بقى هل أنت عندما كقادن كلامي قلت سومالي ده مقرب جوك ده مغير كجعل هوشان لقى يا أبو إن إيش نكور قبين هذه أشياء إيش كنتي خير الله كسيو وحاجر تهدى رقبان أشيكي أو أرنتاسي أو هذا دد عن صاحبنا هاي صدى هذا أوكلا عن أشيكي ويجرتي خير الله سيو وحاجر تلاب الروح ومنه وحوكب حيا أفرت طبعاً عنك منه وحوكب حيا تضبع عنك وح يسكون غنا يعني لباتن يكو كواسنا وحوين أيق أيام مرتي جويس أهان أيق دلبض أيق دلبض أنت عنو عنك بحنا يا مرك بالحال كان وشيك عبد الله عنو جمع على بحنا عنو جوا طبعاً دولار بيش لأن واحد برشيز عنق وطبعاً دولار طبعاً دولار هاي نغنيسا وما دي الدين بعد مغلسة سومالي هل عنق ومسكينة وأقونا وحبه سنين وقرانكا إيو ما دي غلبارة هاي وقحوتكو نول وحكو فلان طبعاً دولار وعندما مغلسة مرقاتي مركا طبعاً دولار هاي لبا خيلي وان قرتي مركا وحاويان إن قوفكستو وحي لبحو أساقي مارتي جرتا لكن وحانا غقون إن شاء الله وإنت أني أو معلمين تيدي اسكو دوبان هاي إن عرور تاس وحي أنك أبونه أو وحبرنه وحي أنك أبونه إن أو وحبرنه مركا أنك هلا يا مركز كيجة كيجة كلي إيه أو أن مارتي أن لباتيس هذا أنك هلا كلي ما أنت مراكيس أو ماشي كجرتو لبات تاس وهاي ستة ولي وحبرن بانك وهذا هذاني وحنا هني ما دام دولة إسلام يجرين دت كان كفالة غاديسو أو أي سنجرين مارتي أو خيات كفالة غاديسو ما دام أنا عن إسهل غاني ميلا أن فرني بل قفل بأنتو كود درسن كرو حالو كود درس دوسي المهن أقوان دي واحد برشوه نادي واحد حسيد مون داوة ديال لغاسو بلابو حلقي حريهان دي دبادة لو دي كون لو آسي كون سغال بغل سغاشني كودي إلا يلابا دي كون يلابا دي إن أي نانك واحد برشاد قابل سانايد هاي دي لو يقاني الحرامين يدك خيري كشغينيسي لكن مركي البابد اللي سوولا بي أرمو اللي حريري أمانك إيو هولا هدا أنا شوق الكلهين كدب أي dulka ku soo dhaceen waxbarashadii iyo goobii goob badan xirmeen kuwa badan ay dayacay yihiin dhanka dhismaha dhanka qalabka isla markaana culimowdiinku sida ay iyagaba sheegayaan aysan inta badan waalidku ahayn kuwa isku filan xiriir qotina la joogo abdullahi markaa hadan ku imaado caqabadaha mararka qaar idin la soo darso marka aad ku jirtaan hawlahan maalinlaha ee caruurtan agoonta wax ugu dhigeysaan iyo kuwana waxba haysan إنه إذا عاونه المحاكم إذا حيا بين اللي سدرس. أرد وحوي أنا قبضها أقول مهم سن أو ودر إنه حوي أنا مرك قار جلاسته أما فصلته. أيه قوي يا رانكرو. هذه عريري لأنك فصلته. ها. هذه قوم مرك معلن كي قوي سنيت. لعك أو أسجسي سو كفلا. هذين وح إيمان كرت إن أو أدويسو أو جلاس أدوح كنكتو. هذه. أدويسو. هذه. أو آذن مارت آذن أبودي كارن إنها مركز الجلاس دكتو لأن ماشي مركز دقالك هسه وقال يسوع قارن معلمي أنت سيسو وحنا كوسو هراي هيا وح سي واسع هو كردين كرتو وح سي واسعين كرتو هذه مركز قارن مركز إن وحنا سمينا مركز إن أن حتى مركز قارن لقول لابتو مركز تذكر أو إن أقولون لديه كرا كيف هو لقول لابتو oo leeyahay bal muxuu ahaay adiga kareetada geeda bal soo gur adiga antaasiil wax uu maartay oo in needa la soo wadaa Cabdullaahi dhanka kale isqaanka bulshada Soomaaliyeed iyo in anaga aan is waxtarno malasdi kara way hooseysa iyadoo aan ognahay dad badan oo dhaqaale leh in xariiha joogan wa kale qaybaha kale ee wadankan hadda kiin ka hadlayna joogan qurba joogta ina maqleyso ina arkayso daawanayso isqaanka iyo isku filaashaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedina iyaga garabka isqabato ah oo malasdiira hadii taajirto wax badan waa laga maarmi lahaa wayna hooseeyaan maaragtay iyaga isgarab istaagood wallahi taas lama dhig karo ee Soomaalidu aad isku xilqaanta waa isgarab istaagaan ma sha Allah marka loo fiiriyo shucuubta adduunka ku nool Soomaalida marka loo fiiriyo dadku ugu fiican oo iscaawiyo waa Soomaalida laakiin marka adigu ta marka hadaan u jeedno dibkaas jir kali ah ummada dhan lama dhig karo maartay wax isma tarto laakiin hada naftirkeedii
مراكزتان لفوري إيو واحد الصعودة الدالة صعودة بها شخصيات يرؤ إسهل قامي واي أو أن بدن أي كود أحمارة تعليم كود أحشي أودن بينتي حد فرين أودر هالباقة ومدى سمرات كله لهيد حد الشيق لهيد علماء ذا إيو أرض ذا لفظة حبارن هاي حريام حد الشيق لهيد أنا قا وحان كوب باقيا أن قحيوتي قورت فايدة بدن بالاقة قاري أنت حد أوجري تعليم بالاقة هلي لأن يرضي ماش وحكب براتي ما شاء الله ما أنت وحويان wax badan bay noqdeen oo waalidintoodii iyo dhaqaale ahaan iyo wax bay maartay kaalin fiican bay ka qayb qaateen maadaama dadkaas la soo saarayo anigu waxaan u baaqayaa horta dhalinyarada qaxootiga wax ka barata inay moraalkoodi oo san dhimanin oo ay maartay madaxda mustaqbalka inay yihiin ay niyeystaan tacliinta aysan ka daalin oo duruufta jirta awgeed inaysan tacliinta ugu daalin mid kale xagga oo mujtamaac kale muslimiinta ama walaalaha Soomaalida ama arintan waxaan ugu baaqaya shakhsi kasto haduu hal cunug uu $10 ka bixiyo oo maskeen ah ama agoon ah waxaan aaminsanahay har ruux oo muxuu ahaay oo maskeen oo tacliin la'aan noqonahay lama arki lahayn waxaa jirtay hadda hay'adaha sheegaysay anaga maba soo gaar ana hadda intaan howlahan aan bilaabay hay'adii dad wax caawiyay maba soo gaarin aniga waxa weeyaan dadka hay'adaha wax caawiya ama carabta ha noqdeen ama ummadahan kale ha noqdeen waxaa jirta wax ayaga ku qaraamada iska aruuriyeen oo sadaqa ay la baxeen ayaa la isku daray ba ummadan wax loogu qabtaa marka aniga hadda Soomaalinahay haddii shakhsi kasto ninkii abooda 10 cunug waa $100 kii abooda 5 cunug waxa weeyaan waa $10 haddii intaas leenin walba inta tabartiisa ala qadar istidaacati haduu oo maartay ku dadaalo in arintaas lagu qabto waxaan aaminsanahay anug Soomaaliyeed oo agoon ah oo maskeen ah maanta waa la ogeeyay agoonta Soomaalida aad ay u badan tahay oo nin walba oo xaaladda la socdo uu dareemi karo in agoonta ay badan tahay marka maanta agoontaas waxay heli lahayn tacliin ku filan bay heli lahayn oo quraanka Ilaahay inay bartaan kadibna maadiga ay bartaan hadhow tacliintooda ku hamaajtaan aad u maasan tahay aad iyo aad buu maasanyahay Cabdullaahi Shariif Daa'uud oo hormuudka ama howlwadeenka iyo maamulaha machadka khudwa ee xerada qaxootiga IFO isla markaana ka mid ah madarista isku dhafka ah ee maadiga diiniga lagu bartay xeriga qaxootiga dhadhaab oo barnaamijkan wareysiga gaaban maanta la yeelan wax badan aan ku falanqeynay gudahana daawada yeelantaas aan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii martida maanta iyo aan uga hadlaynay waxbarashada xeriyaha waxaa idinla socodsiinay anigoo Maxamed Baaruud Xuseen intaan barnaamijkan bilaabay ku kulmayna waxaan lahayn daawasho wacan